kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa channelkeena libaaxada geeska waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay soomaalida iyo caalamka qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeenna kaga bogan doontaan haddii ay buweyn wadmana waxaa ka mid ah difaac lagu kala jiro laascaanood iyo ciidamo gurmad ah oo gaaray beesha dhulbaanta waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gulufka colaadeed ee ka jira magaalada laascaanood kala warkeenna aad ku daawan doontaan Puntland waxay jawaab kulul ay ka bixisay hadalka soo yeeray madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xogle xirta ayaan idiin soo gudbin doonaa waxaa ka jiray in askari ay toobar u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya lagala baxay xubno ka mid ah jirkiisa oo si weyn baraha bulshada u qabsaday xogle xirta ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobada waxay kaloo dheeraya aynu ku soo kordhin intaynu ku guda jirno baahinta warka janaalka libaaxada geeska ayaad kaga bogan doontaan subscribe inoo saara barti youtube janaalkaad naga daawanaysaan libaaxada geeska si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada had iyo jeer sida joogtadeenu halkan aynu ugu soo baahinno rukumo adeega gambaleelka waata qayb toosa aragtidaada ayaad kaga soo dhiiban kartaa aynu ku bilowno sida hordhaca warkeenna aad ku daawateen difaac ayaa lagu kala jiraa magaalada laascaanood iyadoo geesta kalena gurmad ciidan ay gaareen qayb ka mid ah magaalada laascaanood taasoo loogu gurmanayo beesha dhulbaanta wararka naga soo gaaraya magaalada laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in xiisadda ka taagan halkaas ay si laba kacleysay waxaana wararku ay sheegayaan in halkaas difaac lagu kala jiro ciidamada Soomaaliland ayaa waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay ay aad u soo kordhiyeen ciidankooda ku sugan duleedka magaalada laascaanood iyada oo dhinaca SSC iyana sidoo kale ciidan dheeraada halkaasi geysay waxaana lagu jiraa foojignaan dhinac walba dhinaca kale si uusan ugu jabin dagaalka haddii weerar lagu soo qaado wararka ayaa waxaa ii sheegayaan in magaalada laascaanood ee gobolka Sool iminkan dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayo iyadoo SSC goorsii horeysay fariin ay soo saartay ay dirtay digniintii ugu dambeysay oo ay u direen dhinaca Soomaaliland Soomaaliland qudhooda saraakiil u hadlay waxay sheegeen in aysan marnaba dib uga guran doonin magaalada laascaanood ee gobolka Sool ilaa inta sida ay sheegeen ay guud ahaan iska dulqaadaan duulaan lagu soo qaaday jiritaankooda sida Soomaaliland ay ku doodayso geesta kale warar soo baxay waxay sheegayaan in ciidamo gurmad u ah beesha dhulbaanta oo dagaal culus kula jirta ciidamada horjooga Muuse Biixi Cabdi halkaasay gaareen ciidankan ayaa la sheegay inay ka kala dhaqaaqeen magaalooyinka Garoow iyo Boosaaso iyadoo oo ay arrintan dusha ka riixayaan xubno sare oo ka tirsan hoggaanka maamulka Puntland waxaa la sheegay ciidamadan dhaqaaqay insaanad ciidan oo ay sitaan iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay ka shaqeeyeen inay helaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Puntland oo deegaan ahaan ka soo jeeda dhinaca gobolada SSC laysu yiraahdo ee Sool Sanaag iyo Cayn ciidankan ayaa lagu soo dhoweeyey qayb ka mid ah magaalada laascaanood iyadoo dad badan ay isugu soo baxeen soo dhoweyntooda waxaana la filayaa in halkanka xaqdirarka ay qayb ka qaataan markana haddii aynu eegnana war ka soo baxay Muuse Biixi Cabdi waxaa jawaab kulul ka bixiyey hoggaanka sare ee maamulka Puntland wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydi Dirir oo wareysi gaar ah siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal shalay ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Biixi oo la hadlay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliland ayaa ku eedeeyey Puntland inay qayb ka tahay colaadda wali ka taagan magaalada laascaanood ee gobolka Sool wasiir Dirir oo ka jawaabay eedeyntaas ayaa sheegay in dadka la dagaalamaya Soomaaliland ay yihiin kuwo horey u dulmiyay Muuse Biixi Cabdi siduu hadalka ugu dhigay sidoo kale waxa uu tilmaamay in Puntland aanay qayb ka ahayn dagaalkaas isla markaana ciidamo ka socda aysan joogin aagga lagu dagaalamayo ee laascaanood wasiirka warfaafinta Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa caddeeyey mowqifka Puntland ee ku aadan arrinta gobolka Sool wuxuuna tilmaamay in ay qabaan in masiirkooda iyo rabitaankooda loo daayo dadka degan gobolka ama gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ee la isku yiraahdo SSC si kastaba
waxa uu hadalkiisa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland uu ku soo aadaya xilli Soomaaliland ay tuun xoogan ka qabto in Puntland ay dusha ka riixayso dagaalka ka soconaya qayb ka mid ah magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. مركنا دي اينو ايقنان محاكا جيرا اسكري اي توبر او قادي دولة دا فدرال كسوماليا ان لغالب حاي حبنو جيركي سمهيمو وها يدو آذلهن بدن عريتان كدالي سي براها بلوشادا دولة دا فدرال كاهي سوماليا يا كاهد شمركي ووري سي عرحو قن او كدالتي اسكري توبر دولة دو اي قدير تي دالك يوغاندا او لشاقي ان حبنو كميدا جيركي سا لغالب حاي وزيركا قاشان ديگا دولة دا فدرال كسوماليا عمتو قادر محمد نور ايا بينيين اسكري قاسي لغالب حاي قار كميدا حبنها جيركي سا اساقو او شاقي ان قلين لغو سمي جيركي سا اسكري قاسي او غيريو دي وحو شاقي ان اسكري قان او حانون سادي اساقو او توبر كا كجيرا كا دبنا لديگي اسوي تالكو يالا كمبالا حالكاس او مركي دنبي او كو غيريو دي waxa lagu qasban yahay in qofka jirkiisa la jeexo si loo xaqiijiyo waxa geeridiisa sababay reboodkiisa iyo failkiisa oo ay ku jiraan asbaabta uu u geeriyooday iyo meedkiisa ayaa la diyaariyay waxaana kadib loo soo qaaday dalka ayuu yiri wasiirka Gaashaandhig Cabdiqaadir Maxamed Nuur wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur waxa uu sheegay in qaliinkiisa oo si qaldan ay u fasireen dadka kadibna markii la dejiyay meedkiisa ee marxuunka la geeyay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in qolo war xumatashil uu ku tilmaamay ay arkeen jirkiisa oo jeexan meedka isla markaana waxa uu qeexay in ay ka dhiragsan yihiin war xumada laga sheegay arintaas oo uu sheegay in ay gaartay dadka deegaanka sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay wasiirka Gaashaandhigga in dawladda Soomaaliya aysan marnaba ka suurtoobin in qof ay mas'uul ka tahay ama askari ay toobar u dirtay lagu la kaco arintaas oo kale hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli banaanbaxay arintan looga soo horjeeday ay ka dhaceen qayb ka mid ah gobolka Bokool gaar ahaan magaalada Xudur oo markii hore laga soo qaaday askarigan toobarka loo geeyay Uganda ee dalkaas ku geeriyooday meedkiisana dalka dib loogu soo celiyay ehelada askarigan ayaa warbaahinta xilli ay la hadleen waxa ay qeexeen in wiilkooda lagala baxay xubno muhiim u ah jirkiisa sida ay qeexeen isla markaana waxay soo bandhigeen warqad ay ka soo qaateen mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho oo meedka askariga la geeyay kadibna baaris ay ku sameeyeen waxa ay shaaciyeen in xubno jirkiisa laga la baxay oo muhiim ah saaxiibada qiimaha badan rarkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanaysan channelka liba xidigii iskoo aniga inta waad ku mahadsantiin daawashada warkan meel aan intaan dib u kulmi doonana baadiina qiyaaray.